kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal barnaamijka qaybta waxaan ku idhinaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda ka aloosan xadka axmaarada iyo tigreyga maalmihii u dambeeyey waxaa socday abaabul xooggan oo ay wadeen qaar ka mid ahaa maamulada kala duwan ee dalka etoobiya kuwaasi oo ciidamo u dirayay colaadda ka aloosan xadka axmaarada iyo weliba tigreyga oo maalmo ka hor dagaal uu ku dhex maray deegaanada labadan qowmiyadood ay ku muransan yihiin wararka hadda naga soo gaaraya deegaanka soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka soomaalida uu ku biiray maamulada ciidamada u diraya xadka axmaarada iyo tigreyga ay wadaagaan si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro xoogga t b l f ee surugal celiyey xogihii ugu dambeeyey ayaan qodob ku eegaynaa midigtada waxa fadhiya jaamac galad isaga ayaa wax ka weydiin doona jaamac uu soo dhowow maxaa ugu dambeeyey colaadda ka aloosan xadka axmaarada iyo maaragtay tigreyga bismi illaahi raxmaan raxiim marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum horta dee meeshaasi way iska shidan tahay oo waxaweye qiiq unbaa ka baxaya dagaalkuna waxaad mooddaa weli sidii la rabay inuusa u bilaabmin oo waa dagaalka dambe waa lasoo alamiteynaya hadda marka waxa weeyaan waxaa meesha lagu gurayaa wixii etoobiya ciidamo joogay hadday military ahayd haddii ay new bolis ahayd deegaamadu ay leeyihiin hadday maleeshiyaad ahayd ay maaragtaayto beeluhu leeyihiin xataa beelihii baa laga aruurinayaa ciidanka oo beel walba waxaa leeyahay maxaa idinku soo hagaagay marka meesha dee adigu waa laysugu tegey waxaa hubaal ah in deegaankii axmaaradu uu xero ciidan noqdo si u dhammaa gebigiisiiba xero ciidan buu isu bedelayba meel walba waa qori iyo qof weeye qoryaha hore nimankan ku naqaanay soo maaha caruurtii iyo dumarkiiba hadda qoryihii iyo waayeelkii cid waliba qori bay wadataa waa xero ciidan un iyagu dee waxaa weeye iyagoo xoogaa fursad baaba ugu jirtaba iyo inay maaragtay dadkan iyagu leeyihiin xoogaa oo dadkoodii ay usoo gurmadeen ay milkiilayaasha ay ka ahaayeen ma jirto haa marka halkaa iyaga waxaa weeye xoogaa waxaa ugu jira maaratay isxubabulin ahoo waxaa weeye gafuurkay taagahayaan oo dadkii ay lahaayeen usoo gurmadeen iyo iska dhaadhiciyeen dee markii si loo fiiriyana wayba noqonaysaaba sababtoo a dagaalkan dagaal dowladda dhexe etoobiya ay waddo ma aha waa dagaal qowmiyadda axmaarada iyo udhexeeya qowmiyadda tigreega wey labadii qowmiyadood baa marka loo kala hiliyey oo mid waxaan ku idhahdaayto qayladii ay ku dhufatay waa ummaddii oo dhan jug soo tiri marka waxa weeyaan halkaa waxaa ugu jira axmaarada sacab baa ugu jira tigreega ayaga cid ay u qaylo dhaandirsadeen oo soo gaaray ilaa hadda ma jira maytaa cid ay u qaylo dhaamin doonaan ilaa qofka ugu dambeeya uu maaragtay iyaga ka nafbaxaya mooyaane cid ay u qaylo dhaaminayaan iyo wax hadda maaragtay ayto la socdaahi ma jiraan marka waxa weeyaan dhinaca siyaasadda markii la fiiriyo waxa weeyaan axmaaradu door weyn iyo ciyaartay oo wixii colaaddii iyaga iyo tigreega udhexaysay iyo qowmiyadihii kala duwanaa ee magacan etoobiya ku midaysnaa yay shab siisay kuwaasay maanta ula siman tahay marka waxaa weeye qowmiyad walba col iyo cadaawada hor leh inkastoo ayna jirin dee awal horeba cid heshiis la ahay t b l f oo maxaan ku idhahdaayto dadku oo dhanba uu col la ahaa haddana waxa weeyaan colaadii bay usii biirisay awal hore tigree baa wax laga tabanayay soo maa ama t b l f iyo wixii taageeraa wax laga tabanayay maanta iyagii baa laysugu tegey iyagii baa maanta qowmiyad walba wax ka tabanaya oo qowmiyad aan maanta tigree ku duulinay ma jirto xataa hareridii 13 qof ahaa jamacow markii axmaaradu ay dagaalkanta ku bilowday magaalooyinka qaar laga soo eriyey culays badan ay dareemeen ee qeeldhaanta ay dirsadeen waxaa dhankaas iyo xadka ay isku haystaan labadan qoomiyood axmaarada iyo tigreega aaday ciidamadii ooramada sidaamadii wuxuu ahaa waxaa heridda xataa waad sheegaysaa waxbaa ka tegey gambeellihii baa la sheegayaa niman kaleta shucuubta konfureed waxaa u dambeeyey hadda xogana soo gaaray waxay sheegaan deegaanka soomaalida in waxaa weeye ciidamaha ay ka baxeen bal deegaanka soomaalida iyo sida maaragtay waxyahay iyo dareen baa jira maalmahan oo dadka qaar ay lahaayeen ciidamo yaan loo dirin dowladduna ay lahayd waxaa weye taa dowladda u taalla xukuumadda u taalla dadka shacabka uma taalla meelaha qeylinaya bal ka waran maxaa u dambeeyey xagga deegaanka soomaalida horta sidaa hadda xogihii ugu dambeeyey ay nagu soo gaarayaan gaadiid tiro badan oo maaragtaayto adigu ilaa iyo 50 baabuur gaadhaya oo ciidanka new boliska ahaa iyo maleeshiyaad iyo wax ay ku raran yihiin yaa ka gudbay dhagax liya bambaasi
halka iyo baabil inay gaareen warkii waa maartay warku waa nagu soo gaaray waa hubaal weeye ciidanka waa la qaaday hadaan la qaadinna wala sii dhaweynaya oo maxaan ku dhahay too waa la sii wadaa oo heenba meel baa lagu hooyin marka qaadista ciidanku waa wax jira weeyaan oo qayb ay ka noqonayaan teeda kale dadkan waxa weeye dad iyagu isu taliya oo iyagu go'aan qaadan kara oo intii arrimahooda ka mushaawarowdaan maxaa idin dan ah waxaan idin dan ahayn dhihi kara ma aha waxa weeyaan ka u koreeyay iyo ka u hooseeyaba waa dad waxa weeyaan mas-uul laga yahay weeyaan dadka mas-uulka laga yahayna qofkii mas-uulka ka ahaa markuu dhaho sidaa ha la yeelo waa la yeeli waa qasab weeyaan marka waxaani waxa weeyaan ummadan oo dhan axmaara u yeedhay macal abi axmed axmaara wax u sheegtay marka saasay ku socdaan dalabkii axmaarada ka yimid unbaa lagu socdaa dalabkaasina dee waxa weeyaan su ahaa u hirgalay soomaaliduna kama hari karto marka xaqiiqda laga hadlo kama hari karto sababtoo awal horeyba tuka cambaar leh yay ahaayeen hadday ka hadhaanna dee wax kaleyba noqonba mawgtay tigreegba yaa ka daran maxaa tigreega marka dambeynta lasoo kaxeeyo yo halkan lagu soo duuli sidii inaga shalayto laysugu keen tegi jiray yaa maanta tigree laysugu tegayaa qoladay ka hadhaana waxa weeyaan dee iyada istaqaana marka way ku khasban yihiin maamulka jigjigo fadhiyaahay in ay maarata ay too wixii dee qeyrkaa kula qabo qosolkaa ku dhanbaa la yidhi qayb bay ka yihiin marka xaqiiqda waxa weeyaan dee shacabka soomaaliyeed iyo markii laga hadlahayo maamulkana waa kala labo oo waa kala dareen weyn marka dareenka muhiimaddiisu waxay tahay in aan maanta innagu uun soomaali ahaan maaragtay ta meeshii ay wax weyn halkaa inaga soo gaadhayaan oo dee ummaddii innaga dhibaatada inagu haysay ee muddo dheer aynu maxaanku idhaahdaa ayto cadaawadda iyo loolanka ba-anay inaga soo dhexeeyey aan inaan maanta u helinayno oo iyagii aynu maaragtay maanta u dhimanayno taasaa inkaar ah waa tahay eedamaas jamacow laba dood baa jirta ama waxa weeye laba aragti oo dadku ay kala qabaan dadka qaar waxay qabaan khalad weeye ciidanka deegaanka in halkaas loo diro kuwana waxay leeyihiin maadaama t b l f waxa weeye 30 sano ku dhawaadkii wadanka ay maamulayeen waxa weeye dhibaato badan shacabkana loo geystay hadda waxaa la soo gaaray xilligii aan ka aargoosan lahayn bal ka waran waxa weye labadaas dooba waa sax inaad aargoosato dee waa sax nin aan aarsan urka hooyadii uu ku jiraa baa layihi tigre marka maxaan ka aarsanaynaa yaan ka aarsanaynaa horta tigre keliyaana dilay tigre keliya nama dilin haddiibaa kasoo qaad tigreena dilay oo aan rabno inaan tigre ka aarsano annagoo soomaali aha ka aarsanayna e oromo iyo axmaaro oo ay isdilahayaan oo ugu gaban mayno sidii raggii baa naloo dilay annaga waa inaan sidii raggii u aarsanaa soomaada gara sidii ragga waa inaan u aarsano laakiin annaga oo shalayto nala dilay oo itoobiya oo dhan ayna dishay oo oromo na dishay oo axmaara na dishay oo gambeella na dilay oo binishaangul na dilay oo shaanqilla na dilay oo shaydaan oo dhan uu na dilay in maanta maxaanku idhaahdaa ayto iyada oo annaga aan naga imaanin haddana la yidhaahdo waxaa laga aargoosanayaa tigree baan ka aargoosanaynaa maya tigree haddaan ka aargoosanayno sidii raggii baan uga aargoosanaynaa annagaa shalayto tigree isdilaynay soomaa garan maantana haddaan rabno inaan ka aargoosano aan farintaan dhaha war meel noo banneeya aan maaragtay ayto noo hegala annagoo soomaaliya oo nala yaqaano oo waxaan galnay iyo waxaan gudnaba la og yahay markaa tigree inaan iswajahno weeye laakiin nin ishaystaan dhabarka dhabarka ka tontoon ma aha taasu dadnimo ma aha waana dadnimadeeda adigu yeelato qofka aad wax isku qabataan hadduu kaa guulaysto waa sax waa inaad laakiin adigu aad noqoto nin nin ku aadi kara anigu tigree waxaan aaminsanahay jifo ka mid a soomaalida inay ku filan tahay runbaa laga hadlaa moogtahay tigriha annagaa ka geysisan annagaa ka dagaal yahaansan annagaa ka dadnimo badan iyadoo itoobiya oo dhan ay wadato yaa wax walba aan isla marray oo meel walba isla marray soomaada garan koob shaahna way naga cabbi weyday ilaa markii dambe annagii ay isku kaana itixaantay oo liyu boolis iyo inta la sameeyey wiil iyo walaalkii ay laba qori iskaga hor yimaadeen qaybi oo xukuma nalagu dilay annagaa tigree nagamana adka dadna uguma habar wacanayno ceeb bayna nagu tahay fadeexad bayna nagu tahay inaan maaragta ayto dhahaano tigriya baan ka aargoosanayna aan oromiya axmaara ku daba dhuumano waa taasaa gunnimo ah oo weliba taariikh xuna marka waxaan dhihi lahaa dadka aaminsan tigriya baa laga aargoosanayaa tigriya shalay waan iska celinay annagoo iyaga iyo wixii kale etoobiya ahaa oo iswataa yaansankooda caana ka lisna waa marag ma doonto wey soomaada garan
أجلدي هو دوام بالله يا وهاول بالله يا سر أكيشو الجنرال أوغسري محام كده هذا عيدن كميليتري يتوبي أوغسري قبل قبل الله بجد سق يلح يلا باتن بوكا عشان يلا باتن كله وسر أكيش عيدن كميليتري أوغسري مركا هويان أنا جاي تكلم وانا سنقنا تكلم مركا هذا أنا جا واحد نقال الحيان كده قصنا إنه حساب تنظر فجارة حد أو سومالي يا محام كده هذا تتكلم يا كوك كله قصنا ناي ضد كده بقولنا من هنا نبغى marka waana hanna fadhay haynina ee hanana gumeynina ee waxa weeye taariikhda geeska afrikaana soomaalidu iyada maartay taliya ka ah oo maartay qiimo iyo macna ku leh oo gaaro oo dhan ingiriis iyo faransiis iyo talyaani iyo balaadhanta isugu timid ya ila la kala qayb qaybiyay oo qolaba meel lagu xiray loo maara waayay sidaas oo tahay wari taariikhda geeska afrika soomaali baa leed garaynaysa marka maanta in la dhaho ku daba gabada gambeel iyo binishaangul oo tigray ogaado maartay taa loo neysaysta maxaan ku dhahay taa ducada kaga dhufo in yar tantooma wax ay sheegayso ma jira taasina anaga meel ka dhacan lagu tahay runtii waa tahay ramaasanta jaamacu ee ciidanki ee oo ramadaha ay meesha tagay gabadh ciidanka kamid aha ayaa waxay tiri anaga ma aanan u imaanin waxa weeye in aan u heelino axmaaro sababtoo ah axmaaro iyo tigray حوي إسكو كايمد أي نوعي، وليبا يدا أحمر هذا كسيليت، لكن وحنا قلنا ما أظني، إن عن من نماذج إن إلى علمه، هرنت هذا بركور هذا كسي بكل الموضوع. تما قبله حوي ده وقبل عسكري ده هوي، مركب قبله حلي من نوع يتوب إلى علمه، من نوع يتوب يا لقى إلى علمه يا. تقرأي؟ آه. تقرأي وهذا سكوي يا وحكده سما أرمى ما هي تقرأي أرتي، حقيقة لقى هذا موتة، تذكر يا وأضن أقول لي يا هاي. oo maxaan ku ilaahay to qof waliba oo axmaar uu intaas oo qof leeyahay ya markay tigreeg u yimaadeen bay waxay sameeyeen maamul maamul la sameeyeen qoomiyad walba iska wad madax banaan tahay dhaqankaaga iyo luqadaada iyo diintaada iyo maxaan ku taariikhdaada adigu ka shaqaysaa leeyin taariikh deegaanka Soomaalida waxa lagu dhigaa maanta luqada af Soomaaliga waxa lagu dhigaa Soomaalida gara dhaqankii Soomaalida la kubcinaya awl horena labadii qof ee Soomaaliya meel isugu timaada dilbe ahaayeen oromadu sidoo kale ahaayeen binishaangulku sidoo kale ahaayeen qoomiyadaha kale Itoobiya oo dhan noocaas ay ahaayeen dad baa loo xidhnaa dadkii loo xidhnaaba maanta maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyinka geysanayay ya maanta waxa maartay ya loo heelinaya marka laba siyaalood badii markii dhinac laga fiiriyana waa wax maaragtay in runtii laga xumaado in kii shalaytu adiga ku adoonsanayay maanta markii ay kalicda inaad adigu aad u heeliso oo aad maaratay si u bari ku adoonsado kii ay ishayeen aad uga heeliso markuu ka adkaadana adiga uu kugu soo noqdo oo sidaadii madaxa u dhigato waa maaratay waa gunnimo weeyaan midna waa mid kale oo in axmaaro maanta inta tigre ay isqabteen oo tigre ka adkaaday maaratay kuwii ay shalaytu iyadu adoonsanaysay ay maanta ka difaacayaan cadawgooda oo maxaan ku idhaahdaa ay rabaan inay noolaadaan oo ay bini aadan yihiin inay tusaana oo maaratay la wada noolaan kara inay maaratay halka ka soo baxdana waa wax oo hadday axmaradu aqri leeyihiin ay wax ku qaadan karaan oo dadkii shalay aad xumeynayseen ayaa maanta markay idin ka liidatay idin heeliyay ahaada ummad Itoobiyaanimada u siman hadday wax garanayaan taasina yar waa macne laakiin Itoobiya midnimadeeda la ilaaliyo meesha ma taalo qoomiyad baa axmara leeyahay unbaa loo gurmaday iyada unbaa loo heelinaa iyadaana markay wax weeyaan dadkii ay lahayd unbaa u soo gurmaday ee sayidkuna markii la fuulo wariyaliiba adoontiisu waa maartay wixii ay u tari karaan u tari jireen ha marka hadda waxa weeye sayidkii wala saaranyahay adoontii ya meelaha frig frig leh muhiimad inta uu waa hagaag daawadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulan dambe waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.